halkan waxaa yaala waxyaalo fara badan oo maandooriya ah oo nooc walba leh shishada ku jirta waxa ku jira qalab kale oo wax lagu cuno kaniyaala ku jira yaani waa wax aan bini'aadamka yaani noloshiisa xariiri ku ah shacabiga Soomaaliyeed ee duqa magaalada Muqdisho anaga gudoomiyaha gobolka Baraandir wuxuu soo saaray decreto oo lagu badan nuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oo hoteelada iyo hadii la ku rooyaa meelaha ganacsiga aan la dhiga karin sida darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyay waana loo sheegay inay mudnuuc tahay waxaa loo soo isticmaalay qaab ganacsi oo kale tood waxaan loo maleeyaa sida waxaan ku arkayay hadda saakayto kale maqasiyo ku dhigan sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu aheeyto ii sheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u ogyihiin si qid kasta u fahmi mayso laakiin rag fahmisana soo saaray horta mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka deegaanka xamar ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran si wanaag badanna u shaqeeyey horta waa u mahadcelinaya waana ku ammaanaa maxaa yeelay waxyaabaha ummadda lagu baabiyay ayay soo qabteen caruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilayaa arrintan qof kastaahu midii la isku duraya cirbadihii ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa la isku daroogeynayay oo qofka uu wuxuu ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhuftay uusan dareemayn sharoobooyinaa ku jira wada oo sun ah marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaan arrintaas waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn caruurtay wax ku leeyihiin dalkay wax ku leeyihiin dadkay wax ku leeyihiin diinta islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriya sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha nuucaas haddii arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada ee adaabta oo yacni wax ka qabadkeeda iska leh wax waliba wixii la sameynayana sharci iyo shuruuc aa lagu sameeyaa ciidankaasi waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada dhaqan xumada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed cid alle cid isku dayda inay yacni si aa dhaqan xumaha ayba u libisato ama muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo surwaalada jeexjeexana kamid a tinta weynoo la daystaa kamid a dadku marka uu birteen biyaa xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka adaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa fasaxaasaa la siinaa arooskana waxaa lagu ogyahay lix saac wixii ka dambeeya waa la gebgebinayaa marka waxaan leeyahay soomaaliyey ilaahay ka baqa waxaad gadanaysiina xalaal ka dhigta yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya akhri mid ay ku roontaa ma jirto kuna xijima kartiin waxna kuma qabsan kartiin ilaa waa wax aanan lagu bixiyey waxaan leenahay marka dadka soomaaliya ka digtoonaadaano sharciga cid walba xukuma sharcigaana lagu qaadaya cid alle cid isku dayda inaa waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa intii gabar naga dambayso waa qabanaynaa waana ciqaabaynaa hadda weliba dad kuma xiri laakiin dadaa ku xiri doonaa ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo maanka dooriya amba dhibaatada keenaya ama ciyaalkeena dhaqankiisa iyo hidaha dalka Soomaaliyeed bedelay marka waxaan warkay ku soo gaabinayaa cid kasta oo sharciga ka weyn sharciga la ilaaliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.